Erkiga gaarka ee qaramada midoobay ee Soomaaliya Nicholas Kiya oo sidan hore kugu sheegnay ku celiyay in loo baahan yahay in doorashada Puntland ku qabsanto xilligii loogu talagalay isla markaana noqoto mid lagu kalsoon yahay ayaa waxaa jira musharixiin ka hadlaya dhibaatooyin dhinaca amniga oo halkaasi ka dhacaya. Waxaa musharixiintaasi ka mid ah Cali Xaaji Warsame oo haatan khadka telefoonka toos ugu jira. May maqlaysaa Cali? ها سيف عن ورال حقيقة كوسو كانت هذا أنا وحدة وحن شغل مجال العاصمة ده بنت لان يقروه إن فرال كان لشيك حق أمني درادة أذكر اللي سو محاكم إذا ما نو شيك الحي ورال فرال كان وحوها فرال حالة دعي أو نمن عيدنا أو كتر سن عيدنا ك بدة بنت لان أيام ميل صنع حافظ إلى يمد أو بابور كباري كبعدنا عيدا كإلى على ذي رابع أوش جاي إن ماشى إن مشرح الدقيقة هاي مشرحين كنا يقولوا ده هاي كبعدنا دب يقولنا قدين عيدا كنا حبب بيكسور دين عيدا كنا نقول حبضوا بيقول شوابين سيد عسينا كوكا لكجين وقت عس ماشى إيمان أيام وحياة الوقت أروى باري عشية كبعد أح في تكهوردات كجور إيمان أيام أي سلعيدا كالفتقول ماشى كبار أيام أو دات كأنا إيمان أيام يقتجيه dad kamid staff ka yeeyay dadka ila shaqeeya ayay meesha ku baareen oo ku istaajiyeen oo qof walba wajigiisa ay fiirinayeen marka waxa meesha ka dhacay waxay ahayd xabada ay ciidan ku soo rideen iyo ciidanka dhowr xabood ugu jawaabay cid wax gaartay iyo dib qado kale ma jirin laakiin howlgalku wuxuu ahaa howlgal caadi oo amniga lagu sugayo ee ma ahayn howlgal adiga toos lagu beegsanayay anigu muddaan meesha deganaa muddada meesha aan deganaana wax ronda oo soonka ay ma jiraan soonka dadka musharixiinta u badan waxa iga dambeeyo igu dhagan oo hadda ilaa shalay soo degay madaxweynaha Puntland Cabdi Muuse waxa ii dhow rag musharixiina oo dhowr ah ma jirin in ciidan meelaha yimaada ciidanka meesha yeen ma ahayn ciidankii daraawiishta oo uu xukumayay taliya Saciid Deere ama Jenaal Saciid Deere oo ahaa ciidankii lagu heshiiyey inay amniga caasimada ilaaliyaan waqtiga doorashooyinka waxay ahaayeen ciidan kale oo ka tirsan ciidanka badda waana ciidan si gaar ah loo maamulo iyagu marka inay dadkii baaraan waxay muujinaysaa in aan qurux badnayn inkastoo hadda dib u sandicinin cidda wacantana aysan jirinin waxa meesha la isdhaafsoona aysan badnayn haddana arrintaasi waa dareen soo kordhay oo ku soo kordhay doorashada in ninka musharaxa oo xaqule in loo yimaado oo dadku ay qaabilaan oo laga yaabo xataa cunno baarlamaanka dhigan ay u iman karaan in dariiqii la istaago halka dadka u soo galaya ama ka baxaya lagu baaro waa arrin ku qosob doorashooyinka Puntland xabada ay soo rideen laftigeedu waa arrin kale oo doorashooyinka ku qosob anigu markaba waan la xariiray taliyaha amniga caasimada waqtiga intixaabaadka ama doorashooyinka Jamhuuriyadda Sacuudi Carabiya waana u sharxay konseelkaas waana markii labaad oo nin musharax oo sidaas oo kale xabad loogu furo mid hore ka horreysay oo lagu furay musharaxiinta kamida maxaa Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf oo waliba gaariga si xoog xabadaas ugu dhacday waxay noo sheegay jeneraalka iyo ragiisana ay gacanta ku hayaan walwalka soo kordhay waxa weeye ciidankii lagu talagalay amniga loogu talagalay oo daraawiishta ahaa oo anaga musharaxiinta ku kalsoon ciidan aan ahayn ayaa haya amniga magaalada ciidankaasi intooda badan madaxweynaha ku xiran yihiin arrintaasi waa concern cusub inkastoo hadda waxba aanay dhicinin anagu waa ka digaynaa musharixiin ahaan in musharixiinta xoog lagu la saaro oo ciidan aan loogu talagalin amniga ay iyagu maamulayaan arrintaas arrin fiican maaha arrin doorashooyinka saacidaysa maaha culayska hore jiray oo guddiga khilaafaadka madaxweynuhu diiday iyo guddiga kaloo la magacaabay iyo kalsooni daradii jirtay ayuunba sii kordhinaysa dhanka kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in guddigii la ysku haystay dhinaca xalinta khilaafaadka haatan ay musharixiintu aqbaleen arrintaasi maxaad ka ogtahay maxaase ka jira walaal arrinta anagu ma ogi anagu waa ka wada hadalnay waxaanuna kaga wada hadalnay balqaabkii lagu maareyn lahaa doorashada waqti aad u yar baa haray madaxweynuhu isaga ayaa waqtiga deerdareeyay isagaana la sugay ilaa waqtiga in lasoo gaaro kabacdana codsiga iyaga waa kii diiday guddiga khilaafaadka in la ogolaado waxay ku xiran tahay wax fara badan oo igu horreysa ma lagu kalsoon yahay guddi ahaanoo ma laysla magacaabay haddii lagu kalsoon yahayna ciddii marjaca u noqon lahayd maxay noqonaysaa waad la socotaa khilaafaad ufad badan baa ka jira doorashooyinka Puntland dad fara badan baa maqayo soo qortay doorashooyinkii lasoo dhaafay markasta waxay lahayeen marjac isimadii la yaqaanay ah oo waxa la wixii khilaafa iyaga loo leexiyo inay guddigani khilaafka go'aan ka gaaraan
arin aad ugu buweeye waana arin khatar weeye rajadii aan qabnay oo ahayd xataa gudiga hadii la iska daayo gudigii mar jacan noqon lahaa oo loo leexin la arintan oo ismadii la yaqaan ka koobnaa oo hadda koor qaraarkii uu ku soo baxay 2008 hadii meesha laga saaray waxay u muuqataa doorasho madaxweynuhu uu salaxanayo arintaasna xalaal ka dhigmayso doorashada waxaan leeyahay ismada Puntland oo maanta halkan isugu yimid oo boqor burhaan uu ugu horeeyo inay iyagu doorkooda qaataan in arintaas inta haddeer la qabto in loo baahan yahay doorasho loo kalsoon yahay in la rabo security-ga sidii loogu heshiiyey in jeneraalkii loo magacaabay isaga gacanta uu ku hayo cid kale aysan la wadaagin ciidamada madaxtooyada iyo ciidamada mareyniska iyo ciidamada lamidka ahi xaq uma laha inay doorashada soo galaan iyagoon la isku ogeyn inay musharaxiinta iridooda istaagaan xaq uma laha arrintaa marka rajo waxay muujinaysaa dareenkii anagu awalba aan qabnay arrintaa waa ka digaynaa waxaana leenahay inta goori goor tahay waa in laga wada hadlaa waa in laga heshiiyaa xanaytaanu baaq baan u diray madaxweynaha iyo isimada iyo dadka kale oo dhan arrintaa waxaan rajeynayaa inta goor ay tahay in si fiican looga hadlo si ay u dhacdo doorasho xal doorasho xalaala oo xaq ah ugu dambeyntii sida muuqata waqtigu aada buu gabaabsi idinku yahay oo sideeda January ma foga xaaladuna iminka sidaad sheegayso waxaaad sheegaysaa in khilaafaadyo weli jiraan ma isleedahay doorashadu qabsoomi kartaa xilligaasi wallaahi anigu haddeer waxaan aada uga walwalsanahay inay sidii rasmiga ahaa oo xalaasha ku dhacayso waa ay dhacaysaa waqtigeedii laakiin ma ku dhacaysaa sidii xalaasha ahayd sidii xaq ahayd ma ku dhacaysaa arrintaas waxaan soo kordhayay shaki aad iyo aada u fara badan waxaana aasaas u ah qaabka ay u dhaqmayaan maamulka dowladda guddiga khilaafaadka qaabkii loo magacaabay guddigii marjaca oo ismada oo la diiday kulankii ismadu hadda isugu yimidaan laga faa'iidaysan culimmadii oo joogta waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo maamulka